bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan daawadayaal halkani waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeena idinkugu hayna waxa kamid ah Kenya oo si cad u sheegtay inay ku qasaartay taageeradii Axmed Madoobe soona bandhigtay arrin muhiim u ah dalkeeda oo ay ku weysay garbistaagii Axmed Madoobe hadal si dhab ah u sheegeen mas'uuliyiinta dalkaas macluumaadyo iyo sidaas oo kale xiriiro toos ah oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay la wadaageen ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo u bareeray soo afjaridda kiiskii ictiraafka Somaliland villa Soomaaliyana la fulinaya mashruuc xasaasi ah oo halis ku ah Somaliland haddaba wafdi noocee ah ayay dawladda Soomaaliya u dirtay dalka Turkiga ilaa hadda se mashruucan sidee ayuu u saameynayaa nolosha maamulkaas macluumaadyo iyo xogo hor loo ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan Soomaaliya oo khibrad ka baranaysa hogaamiyaha da'da yar ee Burkina Faso Ibrahim Traoré wafdi heer sarahana u dirtay dalkaas wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya muxuu ka doonay dalka Burkina Faso ilaa hadda kulamada dalkaasi ka dhacaysa Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan mucaaradka Muqdisho oo qaatay go'aankii ugu dambeeyay iyo Muqdisho oo maalmo kadib dagaal uu ka dhici karo haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho iyo xogo ku saabsan ayaad la socon doontaan iyo Imaaraadka oo weeraro culus kala kulmaya Iiraan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa soo dhawaada daawadayaal nagu soo biiro oo barteena YouTube ee xulashada wararka subscribe dhaha si muuqaalkeena meel fog u gaaro aan ku bilaabo dawladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay ku qasaartay taageeradii Axmed Madoobe waxaana ay soo bandhigtay arrin muhiim u ah dalkeeda oo ay ku weysay garab istaagii Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland Kenya waxa ay sheegtay in muddadii dheereed oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dalkaas uu waayay dhaqaale fara badan taas oo marqaati ka ah sida Kenya ay ugu qasaartay xiriirkii ay la lahayd Axmed Madoobe oo muddo dheer ay kala safnay dawladda federaalka ee Soomaaliya dadaaladii ugu dambeeyay ee dawladda Soomaaliya ay u gashay in la kala furfuro Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha dalalka dariska ah ayaa waxay suuro gelisay in Kenya ay markan u bareerto inaanay qarsan culayska xiriirkii Axmed Madoobe oo ku hayay dalkeeda gaar ahaan amniga dalkaas maadaama Axmed Madoobe deegaanada uu ka arrimiyay ee Jubbaland xilligan ay ka mid yihiin meelaha ugu amniga xun guud ahaan koonfurta Soomaaliya Kenya waxay qiratay inay dhaqaale badan ku weysay xirnaashiyaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya xilli uu socdo qorshe la doonayo in si buuxda dib loogu furo xadka muhiimka ah ee labada dal wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa taageeray qorshaha dib loogu furayo xadka isagoo tilmaamay in tallaabadaas ay furo u noqon karto kobaca ganacsiga dhaqaale ee gobolka Aadan Barre ayaa sheegay in inkastoo xadka rasmi ah markaasi uu xirnaa tan iyo sanadkii 2011 haddana dhaqdhaqaaq ganacsi iyo isku socodka dalka ama isku socodka dadka oo si aan sharci ahayn u socday taas oo muujinaysa in xayiraadu ay si buuxdo aanay markaas u shaqeyn waa inaan go'aan ka gaarnaa sababta xadka u xiran yahay iyadoo xaqiiqadu tahay inuusan si buuxda u xirnayn dad iyo badeecooyin badan ayaa maalin walba isaga gudba xadka dawladda ayaana wali heli karta dakhli badan ayuu yiri wasiirka caafimaadka ee Kenya hadalkan ayaa iftiiminaya qasaaraha dhaqaale ee Kenya ay ka dhaxashay xiriirkii ay muddada dheer la lahaayeen Axmed Madoobe iyo xirnaashiyaha xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya maadaama ganacsiyada aan la diiwaan gelin oo si toos ah u saameeyay dakhliga dawladda Kenya dhanka kale madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhawaan booqasho ku tagay gobolka Mandera County halkaas oo uu shaaciyay ama ka shaaciyay qorshe la doonayo in dib loogu furo marino xuduudeed oo muhiim ah Ruto ayaa carabka ku adkeeyay in furitaanka xuduudaha Mandera iyo Garissa ay dib u soo nooleyn doonaan ganacsiga xadka isaga kala gudba isla markaana ay abuuri doonaan fursado dhaqaale oo cusub waxa uu sidoo kale xusay in ganacsatada labada dhinac ay heli doonaan xurriyad ay si rasmi ah ugu shaqeeyaan taas oo kor u qaadi karta kalsoonida iyo isdhexgalka bulshada xuduudaha ku nool xadka u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo xiray sanadkii 2011 kadib markii ay sare u kaceen walaacyada amni ee la xiriira weerarada kooxda Al-Shabaab wixii intaasi ka dambeeyay Axmed Madoobe oo Jubbaland gacanta ku hayay ayaana sidaas oo kale loo aaneynaya inay sabab weyn ka tahay in amniga xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya uu sii xumaado maadaama
halka uu ka dhisan yahay maamul aan si rasmi ah aanay u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. inkastoo sanadkii 2023 la bilaabay dadaalo lagu doonayay in si tartiib ah dib loogu furo xadka, haddana qorshahaas wuu hakaday kadib markii ay soo kordheen falal amni darro oo cusub. si kastaba tallaabooyinkan ay dhowaan qaaday dowladda Kenya sida ogolaanshiyaha dhoofinta qaadka loo yaqaan miraa ayaa loo arkaa kuwo hordhac u ah dib u furista buuxda ee xadka, taas oo la filayo inay si weyn u saameyn doonto dhaqaalaha iyo xiriirka labada dal. markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah, waxaana Turkigu u bareeray soo afjaridda kiiskii ictiraafka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya la filayo in ay la fuliso Turkigu mashaariic waaweyn oo xasaasi ah kuwaas oo laga yaabo inay halis ku noqdaan Somaliland. dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysanaysaa xiriirka wanaagsan ee dowladda Turkiga ay la leedahay, sidaas daraadeedna waxa ay dowladdu laba wasiir u dirtay Turkiga iyadoo heshiis xasaasi ah la saxiixayo. dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiiro ah oo ka kooban wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha, xilli ay labada dhinac sii xoojinayaan xiriirka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya. safarka labada wasiir ayaa la xiriira qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig military oo dhanka badda ah, kaas oo la filayo in Turkiga uu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya sida warbaahintu ay ogaatay. ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay ku lug leeyihiin dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Djibouti, kuwaas oo door ku leh hirgelinta iyo taageerada qorshahan cusub. waxaana la wada ogyahay in Djibouti si gaar ah sanadihii ugu dambeeyay ay ula safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. xiriirka wanaagsan ee Djibouti iyo dowladdan cusub ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxay keentay in si toos ah saameyn loogu yeesho arrimaha gudaha ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ka socda deegaanada qaar ee Somaliland, kuwaas oo laga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. goobtan la qorsheeyay in laga dhiso saldhigga ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo istiraatiiji ah, iyadoo la rumaysan yahay inuu door muhiim ah ka qaadan doono xakameynta khataraha argagixisada iyo burcadbadeedda ee ka jirta xeebaha Soomaaliya. dhinaca kale, dadaalada iskaashi amni ayaa sii xoogeysanaya iyadoo saraakiil ka socda ciidamada gaarka ah ee booliska Turkiga Özel Harekat ay soo gaareen magaalada Muqdisho. saraakiishan ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray kor u qaadista tababarada iyo tayeenta ciidamada gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo Turkigu muddooyinkii dambe si joogto ah markaasi uga taageerayay dhinacyada tababarka iyo qalabaynta. dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyada Haramcad, kuwaas oo loo arko kuwa ugu tayada sareeya ee ka tirsan booliska Soomaaliya, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay istiraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo amniga gudaha iyo difaaca dalka. markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay xiriir la sameyso hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahima Traoré, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aragto in khibrad ay ka dhaxli karto maadaama Soomaaliya ay ku jirto xilligan waqti xasaasi ah. wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa booqasho rasmi ah ku tagay dalka Burkina Faso kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaas Maxamed Sana. wafdiga uu hogaamiyo wasiirka ayaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Ouagadougou Thomas Sankara International Airport, halkaas oo ay ku qaabileen wasiirka amniga Burkina Faso, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha amniga. booqashadan ayaa ujeedadeedu tahay xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka argagixisada, iswadaarsiga xogaha sirdoonka iyo horumarinta wada shaqeynta hay'adaha amniga. sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doona sidii loo kordhin lahaa isfahamka ku aadan caqabadaha amni ee ka jira labada dal iyo xoojinta iskaashi waara. inta uu socdo safarka waxaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan kulamo muhiim ah oo lagu falanqeynayo istiraatiijiyado cusub oo lagu xoojinayo dadaalada wadajirka ah. kulamadan ayaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa sidii si mideysan loola dagaalami lahaa kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku haya amniga gobolka.
si kastaba Soomaaliya iyo Burkina Faso oo dhawaan xiriirkooda diblomaasiyadeed kor u qaaday ayaa haatan muujinaya sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya xilligan waxay dagaal culus kula jirtaa kooxaha argagixisada ah. Dalka Burkina Faso caqabado badan oo amni ayuu kala kulmayaa dalal shisheeye oo doonaya inay meesha ka saaraan hogaamiyaha da'yarta ee dalkaas oo muddo kooban ka arriminaya dalkaas. Muddadaasna waxaa la sheegay in dalka Burkina Faso uu gaaray horumar dhaqaale oo aad u weyn sabab la xiriira in dadka dalkaasi oo taageeraya hogaamiyahooda da'yarta ah ay bilaabeen in ay isku tiirsanaadaan isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo wax soo saarka gudaha ee dalkaasi oo muddo dheer ku hoos jiray gumeysiga Faransiiska. Markana magaalada Muqdisho waxaa laga cabsi qabaa maalmo kooban oo kaliya in markaasi ay ka dhacaan dagaalo u dhaxeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama siyaasiyiinta mucaaradku ay gaareen go'aanka madambeysta. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray go'aankii ugu dambeeyay kadib kulamo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Kulamadooda ayay uga arrinsanayeen tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida dowladdu aanay diyaar ugu ahayn in xal la helo ka hor 15 May oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inay tahay waqtiga rasmiga ah oo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ayaa la xaqiijiyay in mucaaradku ay isku raaceen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay dagaal uu la galo siyaasiyiinta mucaaradka iyo in villa Soomaaliya uu ku sii joogo hanaan xooga iyadoo uu madaxweynuhu aanu ixtiraamin sida mucaaradka qaarkood laga soo xigtay hanaanka sharci ee madaxweynaha lagu doortay maadaama muddo xileedkiisu uu dhamaaday. Waxaa mucaaradku ay istusiyeen in lagama maarmaan ay tahay dagaal ay la galaan madaxweynaha iyo dowladdiisa haddii bay yiraahdeen wixii ka horeeya 15 May aanu xal rasmi ah la imaan madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya amniga magaalada Muqdisho iyo xuduudaha gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ee magaalada Muqdisho ay la leedahay ayay si weyn markaas u adkeynaysaa iyadoo la socota dhaqdhaqaaqa iyo isku dayga mucaaradka taas oo muujinaysa in magaaladu ay xaalad dagaal geli karto haddii aan xal la gaarin wixii ka dambeeya ama wixii ka horeeya 15 bisha May xilligaas oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inay tahay waqtiga rasmiga ah oo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. ugu dambeyntiina wasaaradda difaaca ee Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay shaacisay in dalkeeda lagu soo qaaday weerar ballaaran oo isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn kaas oo kaga yimid dhanka dalka Iiraan. Tani waa weerarkii ugu horeeyay ee nuuciisa ah ee lagu qaado dal ku yaala Khaliijka tan iyo markii uu bishii hore ay heshiis xabad joojin ah wada gaareen wadamada Mareykanka iyo Iiraan. wasaaradda difaaca ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 4 gantaal oo nooca ridada dheer markaasi lagu soo riday dhanka Iiraan ama laga soo riday dhanka Iiraan kuwaas oo lala beegsaday gudaha Imaaraadka. wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in nidaamka difaaca hawada ee dalka uu si degdeg ah uga jawaabay weerarka iyadoo la isku dayayo in laga hortago khasaare intaasi ka badan. dhanka kale weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sababay dab weyn oo ka kacay xarun dhanka tamarta ah oo ku taala magaalada Fujairah. dekada Fujairah ayaa ah marinka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo dhoofinta shidaalka Imaaraadka iyadoo laga weeciyo marinka Hormuz ee inta badan lagu muransan yahay. kooxaha difaaca madaniga ee Fujairah ayaa isla markiiba ka jawaabay dhacdada waxaana weli ay ku howlan yihiin dadaalada lagu xakameynayo dabka ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Fujairah. guud ahaan daawadeel saaxiibayaal warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka wanaagta warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaynu kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.